مدحنا قميتكا اضياش ايا دالين يرادان او سي وداجر اشير جرا ايدكو قبتا هوتيل اللورة اي مقالة بربرا وحي تاقيرين شركة دا اصلي مايدي ايكا قناعسة بيان يدا وحكالو اي تاقيرين ديكريتا دي مدحوين سيلان يوكو مقا عابي وكالة دا اوحل سارن بيان يدا ايا فالينكا دنكا كلا وحي حكومة دا كدفاعين ايدا اي اسو جيديين مدحنا قميتكا سو جيدا قبل كساناق يطوق دير وحينو حكومة دا اوغو باقين اي تالابكا قادو عيد كستو اوكسو هرج maalgashiga iyo horumarka dawladda qancin oo anaga naqanin bay runtii la taagan yihiin meelo badan rag badan oo muraayada oo aan runtii ku waday inay u dhaxeeyaan dadka oo suldaamale muqaale in kif aqal leh arrimaha gudaha hoostaga mushahar qaata ba waxay kala hayaan in waxa ay magaalooyinka digweynka jidgooyaan u gelinay mar hadii taasi waxaan leeyahay hadii aan kuwi chief aqal kiyo suldaanka leeyahay in jidgooyaan gelaya waxay noqonaysaa aniguna inaan ilaahdo de jidgooyaan gelayaayo waxa weeye in cadaanku iyo cidii kasta wax iibsanaysaaba iyo in waxa uu qabanayo wax iibsanayo uu soo yeega sida runtii ah iskuulka dayaxa ku dhisaya ku ciilo shaqoodaya ku wada kala dhisaya waxay nagu caawiyeen lacag maadaama intay nagu caawiyeen misna wax la qabtay soo yeegan kuwana wax iibsanayeen bay soo yeegayaan faygi uu soo dhamaaday sanaag een ciirif weyn hore u tagtay een wakaaladu way dibad u raacisa cidii ku taxalqday waa raacisa cidii bayada leh way raacisa horumar bay wada cidii ka soo horjeeda anagu waxaan u aragnaa qaran dumis aan ka hadlayaa nolol qudhu waaga bariyahan soo fod saaray bayada waxaan leeyahay aqal faysala bukor waa lagu ogaa markii horena ingiriiska argagixisa laga keenay een marka maantana haddaad ka fulinaysid argagixisnimadii beeyadu ay soo gashay gabadhan gaalada waa tii aad shalay sanaa keentay ee aad ugu aad gacantaada ku waday maanta haddii wakaalad la magacaabay inaad ka hortimaado adoo jiif caaqila oo ka sarreeyey axmed faarax oo bixida guud jiif caaqil u ahaa aabbaha aad ka dhaxashay inaad tiraahdo jidgooyaan ka gelaya dee maanta wakaalad iyo dowlad baa waddan ka jirtay haddii ayna kala qaban weydo kii jidgooya loo galayna waa loo geli ceer gaaban waan isugu imanaynaa waxa weeyaan dadka ku kacsan ama buuqaya meelaha ka buuqaya waxa weeyaan dad dilaaliin ha yimaadaan oo shirkadda ha u yimaadaan dadkaa dilaaliinta halka ma dilaal way ka helayaan ku filan halka ma dilaal ku filan way ka helayaan shirkadda ha u yimaadaan ha la shaqeeyaan sabxadda ha laga daayo dhirta la goynayo la gurayo meelaha lagu beerayo ha laga daayo haa wakaaladala waxa weeyaan waa maareeyihii madbacadda qaranka cabdillaahi cali waa nin macruufa waa nin qaaliya nin la xagan karo iyo nin lagu buuqi karo toolama waxaan u taageeraynaa shirkadda aslamaydi oo waxqabad fara badan iyo shaqo abuur iyo horumar intaba dalka ku samaysay aad iyo aad baan u taageeraynaa waxaan kaloo taageeraynaa digreetadii madaxweynaha uu ku taageeray agaasimaha guud ee wakaaladda xabagta beeyada ee uu ku magacaabay taana waanu taageeraynaa waxaan u leenahay waayeelka hadlaya indhihiinnu meel kale ha qabtaan balagtaada eeg meel kale adu indha taagtaaye indhihiinnu meel kale ha qabtaan waxaan leenahay indhihiinnu yacni allahayd soo hadeeyo nin weynoo waayeeloo looga wanaagsan saasaan yeelayaa ama waxaasan samaynayaa wax wanaagsan inuu ku hadlaba waayeelka loogu baahan yahay qasambuur beeye ilaahay baa siiyey laakiin asli maydi ka hor dameer malab sida ay ahayd may jirinin waxay beeye tahay asli maydi ka hor beeyada waxay tahay iyo qiimo ay tahay toona umay lahayn haatanna wixii asli maydi ka hor marinaya waxna lama diidayo wixii gobolka horumar keenaya waa la soo dhaweynayaa asalaamu calaykum soo dhowba la leeyahay welkam laakiin wixii gobolka horumarintiisa ka soo horjeeda waanu ka soo horjeednaa wakaaladda xukuumaddu u magacowday cabdillaahi calina aad iyo aad baan ugu hambalyeynaynaa aragni xiisadda jirta madax dhaqameedka gobolka sanaag iyo meel kasta ay joogaanba waxaan ugu baaqayaa waxaa laydiin doortay waxa weeye dhibaato kastoo timaada iyo xarfad kastoo timaada in xal lagu dhammeeyo hawshaa xal baa ku leedihiin waxaan idinku baaqayaa inay xal ku gashaan oo la joojiyo waxyaalahan laysu marinayo warbaahinta haddaan ka hadalnaa ma shirkadaasi ina gelaara waqtigii hore waxa uu siisan jiray bond 5 iyo waxaan ka hooseeyaba laakiin shirkadan asli maydi waxay gaarsiisay meel aan horeba loo gaarsin mubaarak nirig star tv berbera